aniga waxaa la yira xaliima maxamed cabdow waxaan ahay qof iska jiranaa 15 sano 8 qofood baa igu helisa annaga maanta dab ma aanan shidan hooy kuma lihiin cadaado awalna waxaan ka soo barakacnay wadan la yira xarar dheere jiilaal iyo abaar iyo colaadba waa nagu heleen intuba waanan iska jiranaa intaasoo sano intaasoo qofoodna way hoos joogtaa maanta gurigeenna dab lagama shidin hooy kuma haysano cadaado intaasoo bilood 5 aan joognaa meesha waxaan qaabilay muslimiinta joogta iyo ururka hooyooyinka intaasna maxaa tiraa kire naga bixinayay biyaha iyo wax kastana gacan qabanayay ilaahay baa gacan qabad leh haddana waxaan uga baahannaa muslimiinta soomaaliyeed inay waxna taraan hooy noo yeelaan waxay noo heli karaan noo sameeyaan daawo waa u baahanahay haddii ilaahay baa daawada haystaa wixii ay ii heli karaan hooy waa uga baahanahay intaas baan muslimiinta ka codsanayaa ugana baahanahay wabillaahi tawfiiq ka waran xaaladaada caafimaad ka noola gacanta kaaga jira noloshaada adiga khaas nolosheyda aniga waxaa la igu qoodshaa faleebe caanaha haddaan cabo waa soo hunqaaca calooshaadana duftiya ka dhammaataa la yiri soomaaliyana waxba lagaagama qaban karo dee awalaanaan anugu hanti teeyana isku fuundaaraynayn muslimiintana waa iyada iska jilacsanoo dadkiibaa gubay muslimiinta soo qaxday iyo waxa baahan iyo abaarta wax kastaba kolley muslimiintu waa la socotaa hadda wixii waxay tari kara waxaan uga baahanahay dawo hooy daryeel adduunka inta nolosha adduunka dadku wuxuu iska jecel yahay inuu daryeel helo intaasaan muslimiinta ka codsanaya soomaaliya sida aad u jeedaanba Xaliima waxay sheegtay inay ka soo barakacday deegaanka u dhow magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug 8 qofna ay halkan ku joogan noloshooduna ay hooseeso isla markaasina ay u baahan tahay kaalmo marka hooyo ma haysataa taleefan hadii qofkii raba inuu ku soo waco ama kula soo xiriiro waan haystaa shaashadana waad ka arki kartaan lambarkaasi qofkii maamadan ka soo wacaya runtii isbitaalka cadaado ayaa maalmihii la soo dhaafay ku jirtay xitaa faleembada iyo cirbadaha lagu duraay waxaa la ii sheegay in dadku ay u soo qaaraanteen aysan iyadu iska bixi karin marka hooyada soomaaliyeedna caawinaad ee dabcan inooga baahanta qofba wuxuu awoodan waxaan rajaynaa inuu soo wicdo marka lambarkaagu markaasi ma shidanya adigaa qabta soo maahan ama wiilan hooyo u ahayaa qabta saddexdaasaa ila joogta marka badana waa lagu heli karaa waa la heli karaa aan leeyahay dad ummadda soomaaliyeed oo muslimiinta wax qofba wixii uu awoodo ay soo taro anna waan u duceynayaa iyaguna ilaahood bay ka helayaan aakhirana ilaahay jisa wanaagsan ha ku shafeecadeeda ha ka dhig amin ayaan leenahay dabcan waa ujeedaan hooyada soomaaliyeed in caawinaad unoga baahanta